Wiftu wuu hogaaminayo maayirka magaalada Borno mudane Maxamed Axmed Warsame oo qayb ka ahaayeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa maanta dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay, waxaana ay ka dhagax dhigeen fasallo cusub oo lagu kordhinayo dugsiyada ku yaala deegaanada Didiir iyo Aabase oo hoos yimaada degmada Qulujiye ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana dhagax dhigin ku wehelinayo guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Qulujiye iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Borno. Waxaana ugu horreyn madasha dayax dhigay ka hadlay odayaal iyo guddoomiyaha waxbarashada degmada Qulujiid, waxaana ay soo dhaweeyeen waxa weeyaan walaalayaal, aad baan idiin soo dhoweynaynaa oo idiin mahadinaynaa. Horta annagu aad baan iskaga cadilannahay, haddii aree Aabase aan nahay, iskool ma hayno, caafimaadna ma hayno, biyana ma hayno, saddexdaaba waan u ildaran. Markan waxaan kusoo dhoweynaynaa maayirka magaalada Borno iyo xildhibaanka Yaasiin. Horta runtii aad baan ii soo dhoweynaynaa, anaguna mahadinaynaa. Maanta ka hor maayir u dhashay magaalada Borno oo halkan loogu yimiday waa tii koowaad. Aad iyo aad baan ku soo dhoweynaynaa maayir, waana kugu mahadinaynaa. Waxaa saga codsanaynaa inta naga dhiman iskoolka, waad arkaysaa oo waa maqsinka kaliya iyo kaa yaro nin anagiyo deegaankii oo noogu tabaracay. Waa inaan noo dhammaystirna taas, ayaa aduu insha allaahu ilaahay yidhaahdo ayaan kaa codsanaynaa. Runaantii waxaa maanta la jooga wafdi ballaaran uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Borno oo run ahaantii ah guddoomiyaha ku asteysan guddoomiyaha waxqabadka ee gobolka Awdal. Run ahaantii waayo guddoomiye soo baxay oo yimiday dhulkan deegaanadan ama miyiga u soo baxay oo waxqabad ka fuliyey waa guddoomiyaha noogu horreeyay. Runaantii marka la sheego wixii guddoomiye la soo maray degmada Borno, runaantii aad iyo aad baan guddoomiye kuu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa. Runaantii halka waxaa jooga maanta guddoomiye beeshii Aabase qaybta waxbarashada guddoomiye waxa weeyaan halkan waxaa ka dhisan hal galaas oo uu dhisay mawaadin ka dhisay deegaanka u dhashay iyo hal galaas oo dhisay fasil daran dhistay. Runaantii madaguna maanta waxaad noo dhisaysaa oo noogu daraysaa galaaskii labaad ama kii saddexaad oo nogu dhisay hadii la yidhaha insha allahu tacaala, kaasoo beeshu baahi badan u qabtay. Runaantii ardayda meesha ku dhigatahayna waa arday dhan tiradeedu 120 arday weeyaan, tirada oo ah ka badan galaas iyo laba galaas midna ka badan. Runaantii oo ay qaar ku dhisan geedaha hoostooda iyo hoobka si wasaaradda waxbarashada ugu tahay. Waad mahadsantihiin horta warbixintaad siiseen guddoomiyaha. Waxa weeyaan guddoomiyahana maanta dee insha allah wixii taalkiisa uu ka qaban karo waa waajib lagu leeyahay. Wixii waxqabadna maadaama ay dadkii deegaankuba qol dhisteen, kolay golihii deegaankuna maanta ayni wadan wixii ay idinku dari lahaayeen, waa lainlaag joogaa waxqabadka. Idinkuna intiina halkiina kasii wada salaam. Sayidkanan joogno waa Aabase. Waxaa nagu wareejinaya Sayid Haan oo farki sameynaya maayirka iyo tiimka xildhibaanka iyo tiimka. Anaguna waa shirkadii insha allah fulin doonta haduu ilaha yidhaahdo. Marka insha allah anagu kulley community ama bulshada waxaan marka koowaad ka codsanayna inala shaqeeyaan insha allah. Waa hawsha aan wadno aan hareeraha ka joogsano ilaahay haduu yidhaahdo. Waxbarashada qolka yar baa de ugu horreeyay saa noo sheegeen oo anaguna ogeyn guddoomiyaha waxbarashada oqolaale markaan dhiseynay baa isagna la dhisay dhiree Jabuuti oo halkan deegaankaaba ay dhisay. Qolkan labaadna waa lagu daray ka dowlad hoos ahaan oo maayirka lagu hogaminaya insha allah kulley wixii tamarteedu waxay doontaba noqotee in bulshada wax lagu soo celiyo waa inaga go-an tahay. Qolka saddexaad baynu ku daraynaa sida kolba qol loogu darayana uu iska buuxsami doonaa insha allah hadoo la dhaha maalin keliya. Dee madaxda noo timiday maayirka iyo xildhibaanadiisa waan salaamayaa, guddoomiyaha Cabdillaahina waan salaamayaa. waxa weeye annagu in badan baan halka soo joognay, xilliga wax la dooranayo waa na loo iman jiray, ballanna waa na loo qaadi jiray. Xaq baan u lahayn in ballanka na la siiyo, balse maanta inankan Maxamed ee baradhaa lagu macnaanaysa la leeyahay malaa isagaba baradhahana beere horta uu mahadsan yahay. Waa nin wadani awey, waxaan ku garanaya inuu wadani yahay. Xildhibaanadii ballanta noo qaaday ayuu ka mid ahaa, maantana ballantii xaq aan u lahayn wuu fulin. Waxaan joognaa dugsiga hoose dhexe Didiir oo laga fulinayo run ahaantii kordhin lagu daray hal galaas oo wado guddoomiyaha degmada Borno Maxamed Barandho. Run ahaantii waxaan aad baan u soo dhameynaa guddoomiyaha waxqabadkiisa oo run ahaantii aan aad ugu baahnay Didiirii.
waxay ahayd laba galaas iyo office bay ahayd waxay u baahnayd hal galaas oo kordhina hal galaas maanta u wadaa oo ku daraya runahantii oo dhisma ah ma aha dhexdhig ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Booroma mudane Maxamed Axmed Warsame. Mar koowaad Ilaahay baa mahad iskale, mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa waftigan igu heliya oo xildhibaanka iyo Ilyas Xuseen oo Qurbajooga iyo kontraktarkii noodhisi lahaa iyo guddoomiyihii waxbarashada iyo bulshada deegaanka deganba. Waxaan idinku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan waxay noo soconnay inaynu maanta haddii lahayda isagoo inala socda injineerkii noodhisi lahaa aan galaaska idinku kordhino. Waxaan rajaynaynaa dee waxbarashadu waa maadiga iyo diiniguba waa muhiim labadaba in ummadda la baraa. Iskuulkeenna iyo macalimiinta inoo joogtana waxaan rajaynaynaa inaynu uga faa'iidaysano in diintiina lagu barto, aqoontii kalena lagu barto, waayo qofka waxaan doonaynaa inuu aqoon yeesho kadibna uu ummaddiisa wax taro. Qofka deegaanka ka mid a galaaskaas inoo dhisayba kuwa aynu doonaynaa iminka waxbartaana mustaqbalka waxaan doonaynaa in iyaguna deegaankooga wax ku soo celiyaan. Insha allah waxaan rajaynaynaa in maalinba wixii la qaban karo la qabto. Dee golaha deegaanku 7 bilood buu joogaa, 7 bilood aan joogno waxqabadkaygi ugu horreeya in deegaanada lagu soo baxno saldhiggii boomban imika ka nimidno, isaguna saldhiggii booliskan dhisay la dhisayo, idinkana galaaskan baan haddii lahayd laydin dhisayaa, dhidhiidna hal galaas baa loo dhisayaa. Marka maadaama iminka weliba muddo yaran joogno, waxaan rajaynaynaa muddada 5 sano eena la doortay in deegaanadeenna wax badan haddii lahay nagu sima aan ka qabanno. Cabdirasaaq Cumar Micad Uliyo, Telefishinka CBA, degmada Qulucheed.